دادك مقالة بلد وينئي حارونتو قوبل كهيران ايا ساكي كوا بريستي ديريامكا رساستا يهوبكا كلايسكوا ديك سنيان عيدا مدى مامول كهير شبه لقارهان كوا قوبل كهيران كسوغن يوم الليشيات كلو استوغي يري مامول كهيران استيد دقالك ايا صوب اللاوضي حالي فيدكي وحانا او سوغاري ساكي إلا يحلقا كان أولغا مغليو رساستا يسكوا ديك سنيان انعيادا قده مقالة بلد وينئي حارونتو قوبل كهيران qolob qolada kala ayay ku eedeysay duulanka iyo dagaalka inay ku soo qaaday inkastoo aanay jirin dhinacyo ka madax banaan labada dhinac oo si toos ah runta dobalka ugu qaaday cid dagaalka bilowday hasa ahatee dhanka maamulka Hiiraan State oo iyagu ku doodaya fariisamahoodii in lagu soo duulay waxay sheegeen ciidamo ka kala yimid qaybaha kale ee gobolka oo isugu jira kuwa dawladda federaalka Hirshabeelle iyo maleeshiyaad kale iskaabaya ay ku soo duuleen xarumahoodii ay ku leeyihiin gudaha magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay sheegeen inay iska caabiyeen oo goobahaas iyo kuwa kaleba haatan iyagu ay ku sugan yihiin dhanka maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle oo Shabeelle ay la xiriirtay waxay sheegeen xilligan in ay howlgalada ku jiraan markii ay soo gabagabeeyaan ay saxaafadu la hadlayaan dhinac kale afayeen u hadlay maamulka Hiiraan State isugu yeeray ayaa Shabeelle u sheegay dagaalka dhimasho in ka badan ilaa 3 ruux in uu soobay halka dhaawacana uu ka badan yahay 5 ruux qasaaraha ayuu dhankoodu sheegay inuu kooban yahay oo uu dhinaca kale u badan yahay qasaaraha labada dhinac waa jira waanteeda waxa weeyaan dhaawac waxa ay ka dhimashaa ma xaqina intaasi labada dhinac waa xaq ayaga la iska dhigi karaa laakiin marka uu si kala qaadastay Soomaali socod ayaga waa laba dhimasho ayaa 4 dhaawac annagara waan dhimasho ayaa dhaawac ila hadda wax rayid oo wax ku noqday layma sheegin waayo waqtigu dagaal la bilaabay ikastoo soon iska ahayd waana la sugayo nimanka dagaalka iyaga awlaha waday aag military ama aag ciidan meesha way iska ahayd dadku way ka kala wareereen xabadiina ilaa hadda goobtoos way u dhacaysaa iyagana waa raacdaynay aagii ay soo weereen xalay labada goorna waa keen yelay meydkoodii bay qaadan kari waayo gacalimo iyo eelimo loogu qaaday ma garan saakayo aad sheegtay inuu dagaalka socdo waa ajin ilaa aargana ilaa iyo meesha loo yaqaano gobolka waxaa magaalada weyn waa sanad ka laamida weyn ee magaalada halbowlaha weeyaan magaalada gudigeeda annaga gacanta ku hayna awl la ku haynay nimanka qabiilaysatay ayaan annaguna tolimada xeerinaynay badiga dirayska soo galeen afayenka maamulka isaqoonsaday ee Hiiraan State Master Saxana ayaa Shabeelle u sheegay in dagaalkan laga soo abaabulay magaalooyinka Jawhar oo ka tirsan Shabeellada dhexe iyo Buulaburde oo ka tirsan isla gobolka Hiiraan waxaana uu dhinaca kale uu hoosta ka xariiqay inay dagaalka sii wadayaan xitaa haddii ay ku qaadato in ka badan 10 sano Shabeellada ciidan ay leedahay oo maanta wax dhicin kara ay ma jiraan waa in dabadeed uu tulay ay ku keeray iyo nuur dheer nin la yiraahdo oo dhiigga soo keeyaha ku meydha oo la lusqaata oo jaralakti ka yimid waa intaa inta wadaystaas annaga waxa ku filan hadda soo aftarayna wallahi waxa cidda loo doonay walaalo khalkhal dalka waxa galay ninka kusoo jiray khalkhal waxa galay ninka qasbaya khalkhal waxa galay ninka nabad ogolayn khalkhal waxa galay ninka nasiib tiin garabi aanu dal haday tahay hawo iyo dul iyo intaba ara iskale xaq baan u leeyahay inaan ka taliyo haddii Hiiraan ka tali waayo halka shalay ka taliyo waan si kiiba soo waa si u bay daba socota oo hadda cuslaatay iyo nimanka mashruuca soo qaatay sabab kale dambe hadaan xaqad baalootaa noo iman anagu intaan ku dirnaa waan haysanaa intaba nooga shaqeeyaan si gaar u beeranaayo galay baan u beeranaa xad baan u beeranaa salaaca dalkayaga nagu qoran sabab kale dambe waxaan ku dagaalamay ilaa inaan waan haysanaa waan joogaa ma jirta dhinac kale oo kala dhexgalay qolooyinka imka ku dagaalamaya gudaha magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxana halkaas ku sugan ciidan ka tirsan militaryga Soomaaliya oo degan xirada lagu magacaabo Lamagalay oo u dhowba isla goobta dagaalka uu ka socdo halka sidoo kale ciidamada Djibouti ee qaybta ka ah howlgalka Admis ay iyana degay in isla magaalada balse umay dhaqaaqin goobaha ay dhinacyadu ku dagaalamayaan saakay magaalada Baladweyne waxa xiran goobihii ganacsiga waxbarashada iyo isku socodka kale ee dhanka dadweynaha sabab la xiriirta dagaalka socda oo ay dadku ka baqayaan in waxyeelo uu u geysan karo. Abka Dahab Balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya application-ka Dahab Balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso Dahab Balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.